Isbiga muhaafadka ee kulmiye ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay beesha musadariye oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana munaasabadii soo dhaweynta ee loo qabtay ka soo qayb galay qaar ka mid ah masuuliyiinta xisbiga muhaafadka ee kulmiye Salaadiin Aqooyahan wax garade iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana masuuliyiintii halkaas ka hadlay hadaladoodi kamid ahaa sida tan caawa deadline waxa loo yaqaan wax weey waa gabagabadi berito waa tababushaha foodka sidii loogu ridi lahaa waxaan idiin sheegayaa caawa aniga iyo beesha aan ka soo jeedaaba inay guul taagan tahay horta waxaa ilaahay lagu mahadiyaa intaasoo caawa soo baxday oo ku soo biirtay cuskigii kulmiye oo halkaa isugu timid madasha ilaahay baa lagu mahadiyaa waa la ii farxad haayeen gobolkan inuu ka shaqeeyey muxuu ahaa siyaasigeena weyn ee muxuu ahaa maxamed suufi wuxuu si habsamiya uga shaqeeyey oo in badan gobolka muxuu ahaayey saaxil uu isku dabariday dhammaantood rag iyo dumarba waxay u helan yihiin meesha muxuu ahaa sheekh muuse inay ugu ridaan codkooda ay siiyaan sheekh muuse beelaha beesha musadariyo oo doonayna maalinkan maanta inaanu ku biirno xisbiga kulmiye kana soo digarobanay xisbiga wadani musadariye ama beelaha musadariyo beel maayo waa beelaha musadariye weeye beelaha musadariyo boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxay ahaayeen xisbiga kulmiye intii inaga maqnayd ee maanta ku maqnayd wadanina waxaa ilaahay garansiiyey dadaal loo galay oo ay u galeen siyaasiyiinta salaadiinta waxgaradka aqoon-yahanka iyo dhammaan arrimaha beelweynta kala duwanba garabka haweenka inay ilaahay mahadi maanta inagu soo gudoomeen oo inoo yimaadeen waxaan inu taaganahay boqolkiiba boqol guul bayna taaganahay xisbiga kulmiye maaha beeshii muusadariyo amaba beelihii muusadariyo waa qaybtii inaga maqnayd xisbiga wadan farxadda runtii noo tahay farxad bay noo tahay inaydun caawa taladii iyo tusaalihii iyo wadatashigii dheeraa aynu samaynay inaydun caawa iyadoo hal habeeni ka harsan tahay doorashadii inaydun taladii qaadateen aad iyo aad ban idinka mahadcelinayna maanta waxaa caawa waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhaweyno xisbiga kulmiye waxay ii tahay intaasoo isku timiday oo igu qaaliyay markaan idin arkay caawa aad baan ugu farxay anigu waan ka farxad badanahay dadka kale aad baan idin ku farxay mid halkan waxaan uga mahadlaqayaa beelaha muusadariyo malaha muusadariyo beelbe la yidhaahdaaye ee degaa gobollada haddii ay ka bilaabato waa beelaha noogu laandheeraysan ayaanu annagu u naqaanaa beesha reer cismaan iyo beesha reer waxaan ii degaan gobollada hargeysa oodweyne ama daadmareed togdheer iyo saaxib ayay degaan xaqiiqdii waxay ka soo jeedaan degsiimooyinka uu musharaxa wadani degan yahay ee runtiina way ku mahadsan yihiin inayna soo raacaan oo qoladeedan reer galbeedka ah ay soo raacaan iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, RTV, Hargeysa.